waxaa guud ahaanba saaka caalamulislaam looga dareeray tukashada salaada ciidulfidriga kadib markii ummadda muslimku ay soo soomanayeen bishii barakaysaneed ee rabadaan oo dhan. Masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo ay weheliyaan qaar ka mid a madaxda kala duwan ee golayaasha qaranku ay salaadii ciidulfidriga ay kula tukadeen kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Tukashada salaada ciidulfidriga ee masjidkaasi kadib waxaa khudbad halkaasi ka jeediyey kana hadlaysay maalintan wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Allaynu ku mahadinayna subxaana wa tacaala inuu caafimaad qab iyo nabad qab iyo badqab ilaahay subxana wa tacaala inuu soo geliyey maalintii ciida oo maanta ah, waa maalintii jaa'isada ilaahay u bixinayey, waa maalintii ilaahay subxaana wa tacaala uu addoommihiisa usoo cibaadaystay uu farxad iyo abaal ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelay iyo ajar fiican. Walaalayaal, waxaynu ka warhaynaa bishan inay inoogu bilaatay naxariis iyo raxmad ilaahay inoogu bilaatay, waanay ku gabagabowday sidii naxariistii raxmad u socodaysay ayuu ilaahay inoogu gabageeyey. Taas waxay nooga baahan tahay shukri iyo mahadnaq iyo alle inaynu subxaana wa tacaala isku xidhno. Madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo shacabkaasi la hadlay ayaa waxa uu ka warramay qiimaha ay nabadgelyadu leedahay iyo sida ay diinta Islaamku ay uga hadashay dembiga uu leeyahay qofka dila qof kale. Walaalayaal, waxaan isku dardaaraynaa oo naftu u baahan tahay oo inu wada baahan tahay waa nabadda. Nabaddana waxaa kulka ah in sidii ilaahay qofka naf islaama ku dira gardarro iyo bareen in dembiyaha la soo qabto oo la isugu tago oo wixii ilaahay xukunkiisu uu qoodeeyey la baryo. Umar ahaan waxaan isku dardaaraynaa walaalayaal, dilka oo inagu batay oo ninkii waxa diray aadoonyoor inaan sidii islaamku furay lagu wada gurmarayn oo dad badan siyaaro kale iyo qarqarin iyo maaragtay la duubashayo. ilaahay waa inoo sheego wuxuu qisaasta nolosha ay ku jirta bini'aadnimo. Waxaan isku dardaaraynaa dhammaanteen qofkii qof islaama canta u diyaa iyo kibir inaynu gacan ku soo wada qabano oo wixii kitaabka ilaahay inoo soo dejiyo oo kubana mariyo. Madaxweynaha Soomaaliland oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay oo kale dhibaatooyinka ay baabuurtu ay ku hayaan shacabka iyo caqabadaha kala duwan ee ku hoos kadaaman iyo qaabka lagaga bixi karo. wax waloo cilmi ahoo adduunyada la helaama jirtay dadka uu baabuurkii naga dilo iyo intuu inaga dhaawaco iyo khasaaraha qaar inoo geysta waa fara badan tahay, iyadoo oo ciidamada iyo hawlaha dowladda u qaabilsanay ay dadaal badan kordhin doonaan. Haddana haddaynaan arrintaa baabuurta wax badan ka qabsan oo aynaan isugu tegina waa khasaare iyo nafbax nagusoo ah. Qofka baabuurka wada inuu yaqaano, qofka baabuurkale iyo shirkadale inuu baabuurka hagaagsan yahay oo dareenka bari karaayo in baabuurka xaaladiisu fiican tahay ama xamuulka la saaraya. waxaad ku tala gashaan dalkeennu dhaqaale badan oo wadooyin waaweyn ku samayna male, wadooyinkii oo cidhiiliya, wadooyinkii oo iyaga arintay xasilayntooda baan dhaqaale kala awgee darawalkii oolna aqoona anaro waa kaxayrayaale miisaankii cuslaada oo la saarayo. Xataa dadka fuusha baabuurka marka darawalka ama xawli badan ama telefoon ku mashquulayo inay iyagu sinaariyaan weyn, boqolaal baan kaga dhisan sanadkii khasaare kaga soo gaaro waa ilaahayna. Mudane Muuse Bihi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxaa kale uu tafaasiil ka bixiyey shacabkana uu kula dardaarmay in ay ka fogaadaan isla markaana ay ka dheeraadaan khasaaraha iyo dhibta uu qaadku leeyahay. waa waxyaalahaani fi aakhira waxbay noo tagay adduunkeenna ku baxay, caafimaadkeenna ku xumaaday, dhalinyaradeennii hawshii kaga maarantay diyaar fadhi ku noqdeen, waa qaadka walaalayaal. khasaare lagu hayaa maal, mid caafimaad, mid waqti, mid akhlaaq, wax alle iyo wixii magelinayaana ma jirto. taana inaynu ka dadaalno oo inaga oo intaynu barna aana shaqayn oo inaan dakhli badan lahayn haddaynu waxaynu waxaan ifi aakhira waxbay noo tarin caafimaadkeenna xumaynaya, xoolayna baabiinayaanu iska qaboolina waana asnimo. ugu dambayntii ayaa madaxweynaha Soomaaliland waxa uu duceeyey dadka iyo dalkaba, ilaahay bishii ramadaan barakadeed lahayno siiyo, ilaahay soo kahay naga aqbalo,
سلام الله ينقامه قرآن كان رخيط وعلي الله ينقامه وحنا تعالى ورحيست وحنا الله ورضا ورحيست نبعد إلى هاي نشر إلى هاي خير كذا هاي نسي شركة ذي إحنا قد نيوي هاي نباطا إلى هاي واحد درج إن أمام الإسلام كورا البرج وطار نبات يمر الرقية ورمر ذلك إن يدلك إن إلى هاي واحد مبر يدع نبات يمر واقع يخل مر إن سنة كاسر في سنة ما تبع إلى هاي دوجارسي ذلك إعلان طبعا عندنا وحبا وقبط بريه إلى هاي هي حوكرة المتشرة وقفل وحقبا كرايا وقبطه هذا بير تهاي أوراق اللي في إنسان هي هداي حول تهاي هي هداي حول تهاي هي هداي أقوى تهاي هي هداي عقل تهاي هي هداي بعشر تهاي إن حول حلال الله وضريره أو أي حول سنه أو أي نان عدنا بريد مدحونا جمهورية الصومالي لان مدن موسى به عبد يوم مدحنا كل الدول إمس تسياسي وين عاصمة هرجيسة كل تكون يصلاد أيام مركي أي كسب به وحي كسب جوريا نقدن gudaha qasriga madaxtooyada Soomaaliland halkaas oo kumanaan kamid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliland iyo qaar ka mid ah gobollada kala duwan ee dalkuba ay madaxweynaha Soomaaliland iyo masuuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka ay ku salaamayeen madan loogu talagalay si ay u salaamaan madaxweynaha iyo madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka kaasoo madaxweynaha Soomaaliland iyo masuuliyiinta kala duwan ee golayaasha qarankuna ayaguna mid u salaamayeen shacabkaasi kala duwan ee qasriga madaxtooyada booqashada ku yimid isla markaana salaamayay Ahmed Saki Daar Hassan warbaahinta qaranka Soomaaliland qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa